maamulka gobolka Togdheer ayaa xilki u kala wareejiyay sidowaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo sidowii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegay iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay sidowii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame, waxaana ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay intii uu xilka hayay iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay. Waxaana uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyay guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Sidowii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka ku wareejiyay sidowaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdisattaar Cabdillaahi Cali oo muddo dheer ku soo jiray warbaahinta. Waxaanu soo dhaweynaynaa sidowaha cusub ee wasaaradda warfaafinta loo soo magacaabay oo de anigay bedeli doona. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, meel dheer kama iman, waa tiimkeeni. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta horta marka hore xilkan si sharaf loo wareejiyo. Geesta kalena waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay isduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer Cabdisattaar Cabdillaahi Cali Sabri, waxaana uu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ku booriyay inay dadaal geliyaan shaqada ay u hayaan guud ahaanba qaranka Soomaaliland, isagoona sheegay waqtigan shaqaalaha looga baahan yahay inaan laba laabaan geeddi socodka shaqada. Waxaana uu ballan qaaday inuu si cadaalada oo sharciga waafaqsan ula dhaqmi doono guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan xilkan la wareego. Muhiimadda waxa weyn inaan shaqayno, aad aanba baxdaan rag magacle noqotaan, in arrimaha bulshada iyo danaha gobolkeena ka shaqaysaan, in siyaasadda dowladda aad ku shaqaysaan, way dowladdu waa tiinni, in dadku inta badan dowladaha iyo xukuumadaha waxaas isku khaldaan, laakiin dowladnimadu waa ummadnimadeena oo dhan, in taasina qurxino inaan dadnimadeena iyo gobolkeena ka shaqayno, in ayaan aad ugu boorinayaa shaqaalaha. Runtii Cabdisattaar Sabri, waan uga mahadnaqaynaa wasiirkii cid kastoo runtii ku hawlanayd magacaabistiisan. Xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabaddaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay sidowaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdisattaar Cabdillaahi Cali, sidoo kalena sagootiyay sidowihii hore wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waanu uga mahad celinaynaa wasiirka soo magacaabay Cabdisattaar. Qolada naga saraysa waxaanu ka baryaynaa inay awoodda noo kordhiyaan, shaqaalaha inay noo kordhiyaan gobolka. Waxaanu nahay caasimadii labaad, waxaanu nahay gobol meel walba shaqaale ka doonaya. Runtii Cabdisattaar Sabri, waan uga mahadnaqaynaa wasiirkii cid kastoo runtii ku hawlanayd magacaabistiisan. Xogeyaha gobolka Togdheer Weli Khayre oo gabagabadii labadaasi mas-uul xilka u kala wareejiyay ayaa isaguna munaasabaddaasi ka hadlay. Waxaan u kala wareejinay xilkii labada sidowe hore Yuusuf Ibraahim Warsame, sidowe wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo sidowe cusub Cabdisattaar. Annagana wixii aad nooga baahato waanu kula garab taaganahay. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.